مايرك عاصمدة هرجيسة عبد الكريم أحمد موجي واي وهليان قار كمدا اللي بانده قلها الديقانكا عاصمدة هرجيسة ايام هانتا سر رسمي وقوري تشيي قوري هانتي وولوديسي وذي وايلو مددير كشقينيي ديبوها قاچينتا ييب يبدا ودوينكا عاصمدة هرجيسة دحمرا وذي قنو اي دولد دهوسي عاصمدة هرجيسة ودستي قوريجن ayaa maanta si rasmi ah waxa ugu wareejiyay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdi Kariin Axmed Mooge 40 sano ayuu maxamed xaashi qowdhan wadadeeda yabyabayay dhagax dhigayay ka qaadayay dhisayay maalin aanu ka daalin Hargeysa waxa inta kan badan buu xaq ugu leeyahay in Hargeysa maanta ay guri yar ku noolaado isagoo 400 jir jiray inay u dhisaan maanta Hargeysa waa u wanaag iyo faan madaxdana sideedaba waxay madax ku tahay inay iyadu dhisato maayo waa inay u dhisto dadka weeye in Ilaahay na garansiiyey golahayaga deegaanka inaanu dadka horeysiino oo dadka u yabyabno oo wadadooda u dhisno oo iskuulkooda u hagaajino oo kooda ugu mudan baahida haysa intaanu ka qaadi karayna aanu ka qaadno maanta Hargeysa waxa u faana oo u wanaaga oo u sharafa 40 sannadood ee maxamed xaashi qowdhan uu wadada dhisayay in maanta cashuurtii yareed ee Hargeysa annagu aanan qaadano na guriyo ku dhisan ee iyaga dib ugu soo noqoto mid iyaga ka mid ah oo abaal ku leh oo mudnaa oo waxan wax ka weyn mudan ay maanta guriga yar loogu dhisay ilaahay waxaan ka barayaa in ilaahay guriga u barakeeyo guri khair qaba in ilaahay uga yeelo maxamed xaashi qowdhan 40 sannadood ee wadooyinka Hargeysa yabyabayay ee aanu maalin qudhaato ka daalin ee isagoo maanta aynigaas wali wado ilaahay waxaan ka barayaa in ilaahay ajar iyo xasanaad uga dhigo oo ilaahay jannada maartay uu ku geeyo acmaasha wanaagsan ee uu sameeyay muddada faraha badan inagoo addoomo yaryar oo waxba qaban waxaan ku wareejinayaa maxay cashqoon wax ku wareejin fariyashii guriga waan arkay waa guri fiican oo si wanaagsan loo dhisay shirkadii dhistay injineerka waan u duceynaynaa isagana xil weyn buu isa saaray magaalada yaakin aad buu kala durugsan tahay inuu tabcay oo ka warhayay oo guriga quruxda badan ee aayaha leh ee sida fiican loo dhisay uu dhisay aad iyo aad baan shirkadana ugu duceynayaa injineerkan ugu duceynayaa waxaan kugu wareejinayaa fariyashii guriga ilaahay ku barakeeyo guri khair qaba allah ka yeelo guri lagu liibaana allah ka yeelo saakaariyad baan idinku mahadcelinayaa aqalkiigu sharaf ku dhamaaday si sharaf la noo soo booqateen si sharaf la nooga noqonaysaan hadii allah yiraa waxaan marka koobaad ugu mahadnaqayaa maayirka arrinkan uu nagu hoggaaminayay ka dowlad hoos ahaan ee uu sameeyay maxamed xaashi qowdhan iyo cabdi kariin axmed mooge waxay isku keenay waxa weeyaan wadanta guud baa isku keentay maxamed xaashi qowdhan isagoo 430 jir ah ayuu haddana wadooyinka Hargeysa hadh iyo habeen u taagan yahay inuu baneeyo wuxuu ka shaqeynayay muddo 8-10 sannadood ah taasaa maayirka ku qancisay inuu u naxo oo uu wax u qabto ninka 430 jirka ah annaguna ka goladooga deegaan ahaan waanu ku garab taaganahay fikradda fiican ee uu maayirku nagu hoggaaminayo ee bulshada danyarta ah ninka waayeelka uu u qabtay aad iyo aad baan ugu faraxnay ka gola deegaan ahaan magacaygu waa injineer Mowlid Cumar Xuseen waxaan ka socdaa shirkadda Sam Development ee dhistay hirgelisay mashruucan loo dhisayay maxamed xaashi qowdhan runtii anigu waxaan wakiil ka ahay dowladda hoose oo noo soo wakiilatay inaan muwaadinka u dhisino guriga aadka u quruxda badan insha allah wuxuu noqon doonaa guriga cabirkiisa ku fadhiyaa 9x20 wuxuu ka kooban yahay 4 maqsin 2 suuli gicho qolka banaankana waxaan ugu talagalnay inuu insha allah muwaadinkaas in badan wadanka uu soo shaqeeyay inuu ka dhigto dukaan gurigu waa guri cabirkiisa nashqadiisa iyo balaankiisaba aad looga taxadiray runtii check-in fiican maray farxad bay noo tahay shirkad ahaan inaan mashruuci labaad la fulina dowladda hoose aadna waan ugu faraxsanahay guriga inuu noqdo guri aad qurux badan ummadda Soomaaliyeed ninkaa way wada taqaanaa guriga loo dhisay nin walba waa arkay
انتي إلهي يا أبو ري عنو نكاش برمي وحشتي بحاشان أفر تقيس لي سيدا سوم بو شقيني يولوك وحاراي مجاد شاكي شاكي عمر لورين شريب وحالكن لتشو وذو إلهون باو تريدوك سيدا سوم بو أيوم بو أيوم بو سيدا بحاشا أفر قيس لي وحاوي أبال كيسي واكاهري نو اللي بو حكس بضو عواشرو أيو ددد كدلك كلية يدد كيسة أيو كلية أبال كيس يواقع أقل كيسة إنه أركي نشى عمره ده أقل كي نوري إن كا أوقف في وحاء وقعدنا آدي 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 بأنه آدي الكوس ودويننا شند بغل شند بغل شند بغل شند بغل إلا هو تعب في عن شند بغل شند بغل عولو ها الله يوم يروبو نما شيء السلام عليكم عليكم السلام والله سوينا كيتو كان كشني ذي يبني يماها ها والله والله لو واحد سمي الساعة شني ذي بيجا دماغته شني ذي بيجا قوضي وحدي سوري بتصدق جلان أو شنيا دوية يسوسار هي ولا هي أنت لعك ترى سد ما فوق صدر سد كيغو هاد الدوية كيغو ولا المحمد باء ولا الويسقي ما هنا كده دوية شنيا اللي فوق صدر دي باتي ها ولا الوين كي هالجين كوك هنا ولا البرتيل ما حد سوكر الميسد سيفي عن برتيم الما ما هذا يقول كان متى كانوا حكاوا السنية inaad xabad gaas sab gaasti sholad dhore igu soo qaado ka walaal ma tiir yareed mise tii waa weynay ma ya tiir yar tiir yar lacagtana saad ka eego saad baan kugu soo diray ma sha Allah mar hadda aad soo dheereysay shinidii iyo gaastina aad ii kantay shaxbiil ku tuurana wada soo gaas ee weeyay tu ku soo dhacayatay I'm going to go to the house. oo mareekan baa joogtaaba ma sha Allah walaal anigu beertiban beertiban qodayay in yar bay harsano intaan imka galabta dambeynaya balan kula yage video call kay fur ha internet ka ku furaba wakari gidaqiya beerti beertina yar in yar bay harsano hadan dambeynaya tibidi baan ka yar furo yar ma sha Allah madam maanta shaqayseen aniga shaahinay idin soo diraya saadna waan idin ku soo diraya islaamika Allah walaal wad maasantay saada oo ma lacag badno soo diray ha anigu halkan jooga oo ma gurigaaga aad joogadna soo diraysa hada keegta ma sha Allah Allah ku casumo walaal wad bartaas naga casantay ma sha Allah ma sha Allah qodde iyo xirade iyo xin qotay soo gashay lacagta ma sha Allah balde gurigeedii bay iga soo dhaxdartay ساعات على قبل عود العكس دوية وأكوكر ديني وأسوونا السنة هنا هذا آه وأكوكر دي ما إلى مريخن برتاسي نقع سنتين أي سات كل صوت أحمرنا يا تاش بينه بصوت الثلاث العكس وقف وأبن برتاسي نقع سنت ما شاء الله مركع علف والله عناية وأكودري يا وأنا قاعد نقص